kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii aad naga barateen xilliyadan oo kale inaan idiin soo gudbino ee Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahina dheeraada oo laga helayo saddex qof oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo baaritaano ay sameeyeen ciidamada amniga haddaba ayaa ka dambeeyay dilka saddexdaasi qof oo lagu dilay degmada Wadajir faahfaahin arrintaasi la xiriirto ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan madaxweyne qoor oo diidan in wadahadal uu la furo wadaadada ahlu sunna iyo shuruud arrintaasi uu ku xiray beesha murusade oo ka digtay cawaaqib ka dhalan karo go'aanka ay qaadatay puntland kadib markii shabaabnimo lagu helay dhallinyaro ka soo jeedo beeshaasi maxaa ka dhalan karaa go'aanka maanta ay qaadatay beesha murursade haddii puntland ay toogato dhallintaasi madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe oo sheegay in wadahadal la furayo dadka ka soo horjeedo maamulkiisa iyo sidoo kale daawadayaal muuqaalkan waxa aad ku daawan doontaan azerbaijan oo beenisay eedeymo uga yimid dhanka iiraan qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad channelkeenna ku cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno aanu ku horeynay daawadayaal warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil kooxo hubaysan ay ka geysteen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir dilka oo ahaa mid qorsheysan ayaa ka dhacay xaafadda Xaawataako waxaana loo geystay saddex qof xilli ay ku shaahaynayeen makhaayad ku taallo halkaasi wararka ayaa sheegaya in laba ka mid a dadka la dilay ay ahaayeen askar kuwaasi oo magacyadooda lagu kala sheegay Cali Muuse iyo weliba sidoo kale xasan dacar halka qofka saddexaadna oo ahaa qof shacab ah isaguna la sheegay in halkaasi lagu dilay sidoo kale wararka ayaa sheegaya in raggii ka dambeeyey toogashada ay goobta ka baxsadeen kadib dhacdadaasi ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale gaaray goobta waxaana baaritaano kooban ay ka sameeyeen agagaarka suuqa weyn ee degmada Wadajir ilaa hadda ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilkaasi waxaana weli socdaa baaritaano dheeraada si kastaba muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha caasimadda ka dhacayay falal liddi ku ah dhanka amniga kuwaasi oo u badnaa dilal qorshaysan oo qaar ay sheegatay al-shabaab maamulka galmudug ayaa ku gacanseeray in uu wax wadahadal la gala kooxda ahlu sunna waljamaaca oo dhowaan dib u qabsatay deegaano ka tirsan maamulka galmudug dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo tabinayaa deegaanka waxaana siyaasiyiinta ka soo jeedo galmudug aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen sida loo wajahayo kooxdan soo rogaal celisay ee ahlu sunna waljamaaca inta badan siyaasiyiinta ka soo jeedo 11 beel ee ku midoobay galmudug ayaa si buuxda u garab istaagay maamulka galmudug iyagoo ahlu sunna ku tilmaamay koox jabhad ah oo qabsatay dhul nabad ah oo maamul uu ka jiro waxaana ay ku beegeen in maamulka galmudug lagu garab siiyo waxaana ay ku baaqeen in maamulka galmudug lagu garab siiyo inuu xaqiijiyo amniga deegaanka iyo inuu gacantiisa ku soo celiyo deegaankii laga qabsaday dhowaan dhinaca kale waxaa jira dhowr siyaasi oo ka soo jeedo galmudug oo ku baaqay in xiisadda taaganna lagu xalliyo wadahadal balse galmudug ayaa u aragtay siyaasiyiintaasi inay yihiin kuwa ka shaqeeyey in ahlu sunna ay dib u soo rogaal celiso ugaaska beesha cayr oo markii hore ku baaqay in la kala dhexgalo maamulka galmudug iyo ahlu sunna ayaa dib uga laabtay mowqifkiisa taasi oo loo arkay in galmudug ay qaadatay go'aan ah inaysan wadahadal la gelin kooxda ahlu sunna siday xaqiijiyeen ila wareedyo ku dhow dhow hogaamiyaha galmudug axmed cabdikaari iyo qoorqoor maamulka galmudug ayaa ka biyadiidsan inuu wax wadahadal la galo kooxda ku soo duushay deegaan nabad ah oo maamulkiisana ka talinayay sida wararka ay sheegayaan qoorqoor ayaa aaminsan in kooxdan ay tahay jabhado ku soo duulay deegaan nabad ah sidaasi darteedna uusan marnaba wadahadal la geli doonin ilaa ay ka baxaan deegaanada ay qabsadeen ahlu sunna ayaa diiday inay isaga baxdo magaalada guriceel oo ay dhowaan la wareegtay waxaana fashilmay iskuday la doonayay in magaaladaasi laga saaro madaxda ahlu sunna ayaana magaalada guriceel ku diyaarsaday ciidamo u dhexeeya 300 ilaa 400 oo askari kuwaasi oo sidoo kale qayb ay ka yihiin wadaadda daacadu ah sheekh shaakir iyo macalin maxamuud waxaana laga cabsi qabaa in uu magaalada ka dhaco dagaal khasaare xoog la geysto magaalada guriceel ayaa waxaa ka bilowday barakac xooggan waxaana magaalada ku haray xoogaga ahlu sunna oo aad u hubaysan iyadoo dad shacabana daacad u ah madaxda ahlu sunna sidoo kale ay halkaasi qayb ka yihiin dhanka kale ehelada dhallinyaro ay maxkamadda puntland ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu soo eedeeyey shabaabnimo
ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay inuu soo fargeliyo arintaasi eheladan oo ka soo jeedo beesha murursade ayaa sheegay in wiilashooda aysan ka tirsanayn al-shabaab isla markaana lagu qasbay inay sheegtaan wax aysan ahayn wiilasheena meel ay joogaan ma naqaan xukun been ah ayaa lagu xukumay Puntland oo ay diiday in la soo wareejiyo oo lagu soo wareejiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaare Roble in arintan uu soo farageliyo ayay tiri hooyo ka mid ah dadkii isugu soo baxay oo la hadlay warbaahinta dadka isugu soo baxay ayaa maamulka Puntland uga digay in ay dalka ugu celiyaan qabiilkii laga soo gudbay waxaana ay ku eedeeyeen Puntland in ay dadkan u beegsanayso qabiil ahaan waxaan codsanaynaa dadkan dembiyada ay galeen in lagu soo cadeeyo haddii aan la cadeyninna dilkooda iyo xukunkooda waa sharci darro taasina waxay keenaysaa jahligii qabiilka ahaa ee laga soo gudbay in mar kale loo laabto dadkan dad ayay leeyihiin annaga dembiilayaal ma taageersanin haddii aan la soo dayn dadkeena waxaa dhici doonaa aargudasho ayuu yiri mid ka mid ah dadkii isku soo baxay qoysaskan ayaa isugu soo baxay magaalada Muqdisho kadib markii maxkamadda racfaanka Puntland ay ayiday xukun dil ah oo lagu riday dhalinyarada aan lagu soo eedeeyey in al-shabaab ay ka tirsan yihiin kadib markii racfaan ay ka soo qaateen maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho ah horey ugu xukumtay maamulka Puntland oo horey uga hadlay cabashada qoysaskan ayaa sheegay inaysan jirin cid qabiil ahaan loo beegsanayo balse dhalinyaradan ay yihiin kuwo ka tirsan al-shabaab isla markaana ay iyaga xitaa qirteen in al-shabaab ay ka tirsanaayeen oo dhibaatooyin badanna ay dalka gudihiisa ka geysteen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay dadka ka soo horjeeda maamulkiisa iyo in dhowr jeer loo diiday tagitaanka magaalada Beledweyne Cali Guudlaawe oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda lagu xusayay sanad guurada shanaad ee Hirshabeelle ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal uu la galo cid kasta oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle waxa uu si cad u sheegay in tabasho ay jiri karto balse aysan macquul ahayn in la yiraahdo nooma imaan kartid waxaana bulshada ugu baaqayaa buu yiri in maamulkayga ay la shaqeeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay si cadaalada uga shaqeyn doonaan shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle hadalkan ka soo yiray madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowr jeer laga hor istaagay in uu u tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan halkaasi oo ay joogaan maleeshiyaad uu wato General Xuud oo si weyn u diidan doorashadii Cali Guudlaawe loo doortay in uu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxaan leeyahay hambalyo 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 ummadda Hirshabeelle sanad guurada shanaad ee dowladda Hirshabeelle runtii caawa waa caawa aad iyo aad ummadda Hirshabeelle qalbigeeda ugu weyn waa habeenkii la aasaasay shan sano ka hor runtii waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waxaan rabaa inaan idhaahdo waa gara kartiin cunug jira shan sano wuxuu qaba karo iyo itaalkiisa wuxuu leegyahay dowladda Hirshabeelle waxay jirtaa shan sano laakiin bilcaqsigeeda sidaasi aan haynay u shaqaysay runtii shanta sano wax muuqda ayaanan la qabtay waxaan leeyahay cid waliba waxay qabta waa kuwaad ku mahadsan tahay hambalyo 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 ayaana leh inaan ku sii dheeraada ma rabo waxqabadkii wixii la qabtay mas-uuliyiin kala duwanaa ka soo hadashay waana lagula sii dhawaanaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo intaasi in ka badan in la qabtana diyaaran u nahay haddii Ilaahay raalli ka noqdana sanad guuradan sanad guuradeeda waxaan rajaynayaa wax ummada Hirshabeelle ay ku faraxdo oo muuqdo inaan qabad doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaan leeyahay mas'uuliyaddu waa meerto qofba maalin ayay qabanaysaa qofba maalin ayay ka tagaysaa shala mas'uuliyadda dadaa ugu sarreeyay maanta dadaa ugu sarreeya birina dad kale ugu sarreey doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo waa meerto laakiin waxaan meerto ahayn milkiyadda dowladda Hirshabeelle waxaa iska leh ummadda Hirshabeelle sidaas in la ogaadaan rabaa qof walibana waxaa laga rabaa meeshay joogto inay kor uga qaado magacaas dowladda Hirshabeelle waa dhaxalay iyadu leedahay qofa maalinay mas'uuliyaddu qabahe
ملكيتان سواء ملك أمضى كده حيسه قف ماشي جوك تكره وقادان لهاي خرنت آدي آدانا بلشاء وين تأمضى هرشة بالأقو مهد علينا يا دل يدبت على كعكب بنايو حفلة دعك الصعود أدونك دعليسة دل يدبت حقيقة دي وحدر كيسا إن قلوب تأمضى يكون وين تهاي وعلى كيرشة بالأقو بنايو وأنا أمهد علينا يا قفك وحان نجا جوان هدي إلى إيران كان نقضه مدة دا أن مسؤولية دان هاي إنه أمة دان إن أنا عدالة فلنه سسنا أنا أو أمة دكوا دا قنا عدو الله نرى لك أي هاي إن أنا كوه جامنا نجا جوان هدي إلى إيران كان نقضه فرد سامالي دو عي ترى دي بيجي أور نقضه أنا إذا كتوا كتلمان شان سنة دولة دانو جرتا إن أنا عدالة كوه جامد دوننا وها عدينا أيو كل هي سرية لغو دورتاي قال لي أقل كسرة لغو دورتاي هول كان جوجل هدي إلهي رالي كان نقضه قال لها شعب كان وحان لي هاي مسؤولين تهمي أو كهايو أما عيد هذا كفر إذا هن نقطه أما عيد كلو هم يوجر هن نقطه واللي دين عدالة فلا وحي إلهي دين قراد هليسين وحان سب الله قادينا سسنانا أو دهفورا أو عدالة إن أتكو ترتمي دونتين هدي إلهي رالي كان نقضه رنت واحد لدنبه وحبذا ناد ماركته كهبونت إن الإسلام وداعو وحنسر ربع غضب لقى هذلي إن نسيد كهبون وجهادلو غضب كتب شدة جرتو ديار وحنون هذانا مسؤولين تير شبله عد كست وحتبنا إن كلا فريسنه وحي تبيسنا أن كقن عنه ولي بوحي كقن عيسو أو معقولة إن كقن عنه ديارون أيارون هتاسن وجهادر لكن تبشدوا يا نجن نجن تبشان قبا إيه إمامي تكون إماما تاسو حل لمه تبشدوا حل لجود داوي كرئن لسوي ماذي أن السن ماذو أن هذلنا وحكست لجود داوي بينه وكود داوي إن عدة تبشق بتديلا يرحل كان غض هذه هذا دم هاد سنتين حفلة دانو وسنة جوردي شنات إن شاء الله ديلا يرحل كان غضو وحنا صوص عريضي as aski idana ama doorashadi dawladda hadda shaqeynayso ee madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka idana bisha 12 keeda dhici lahayd dhamaan waxaan isugu soo rarnay shanta bisha oo ahayd as aski tanan isla qaadanay mid aanana noo sanad guura adi aad aad u mahadsan tihiin waqti dambe la jooga balantayna waa inaan ka wada shaqeyno maslaxada umada Hirshabeelle horumarkeed aan ka wada shaqeyno runtu waa umahad celinaya gudigan qaban qaabada iyo masuuliyiintii isxil qaamay ee xamar iyo meel kale ka fukay miday waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin shaqo aad u qurux badan ayaad qabateen qof kaste ku howlan weynaynta maalinta aasaaska Hirshabeellana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin ilaahay inay idinka abaal mariyo runti masuuliyiin ay kow ka yihiin wasiirada Khadiijo iyo Carabow iyo xildhibaanada federaalka oo ka yimiday Muqdisho iyo gudiga shaqeynayay ciidamada qalabka sida qayboodo kala duwan ee amniga ka shaqeynaya habeen iyo maal u taagnay fanaaniintii maskaxdooda shiilay ee heesaha macaanta badan halkan ku soo bandhigay iyo guud ahaan qof kasta ka geysatay gacan xaflada quruxda badan qabsoomideed waxaan la ilaahay idinka abaal mariyo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sanadkan sanadkiisana إلهي هنغو غارسيو باش باش إيا برواغو إيا هورو مر إيا وحمد دهير شبال لي إيا قودان سومالي أي كفر حدو الله نغارسيان لين نهاي أدي آده دو مهاسنتهين وقت قوة وقت دنبو ومهاسنتهين قوليستا هير شبال لنا وحنو رجينا يا باش باش برواغو هورو مر إيا مدنمو عيد كستو واح تبايسانا ديار أيان أنهاي إنان كغن عنو وحي تبايسو لنا فرديسانو لنا عكلي حبنا كتر سنة الشباب ايا ويرر كوقا داي سالديق عيدة مدى دولود الصومالي اي كولي يهين ديغان كجانا لأي قبل كشبه لها هوسي وحانا هالكاسي كدا عيد دقال لسكوا ذيك سدي هوبك نو عيدي سكال دوان سراكيل كتر سنة عيدة كحوق دلكا ايا وحاي شيغين اي كوهر تغين ويرر كالشباب اي كسو قادين اسلامر كانا خسارحو قن اي جارسيين
warka kasoo baxay dawladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay dagaalka ku dileen laba ka mid ah al-shabaabkii weerarka soo qaaday sidoo kale na hufara badan oo qoryaha AK-47 uu ka mid yahayna ay ka furteen weerarkan al-shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dawladda ee deegaanka Janaale ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor ciidamada dawladda oo kaashanayo maamulka deegaanka ay howlgallo ka sameeyeen tuulooyin u dhow deegaanka ugu dambayntiina daawadayaal Azerbaijan ayaa beenisay eedeymo kaga yimid dhanka Iran oo ah military Israa'iil ah in ay joogaan dalkaasi kadib markii Tehran ay dowlad tus military ka samaysay xuduudda labada dal taasi oo sare u sii qaaday xiisadda ka dhex oogan labadan waddan Iran ayaa eedeymaha ku saabsan cadowgeeda Israa'iil samaysay Khamiistii waxana maalin kadib ay telefishinada dowladda muujiyeen taangiyo iyo diyaarado dagaal oo duqeynaya bartilmaameedyo ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi meel ku dhow xuduudda Israa'iil ayaana waxa ay tahay dal hub badan siiyo Azerbaijan oo sanadkii tagay dagaalkaga adkaaday dariskeeda Armeniya oo isku qabteen gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno-Karabakh afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan Leila ayaa sheegtay in sheegashooyinka Iran aysan sal lahayn hase yeeshee madaxweynaha Azerbaijan ayaa cambaareeyay dowlad tuska dagaal ee Iran oo wareysi siiyay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu waxana weydiiyay maxay tahay sababta iminka maxay tahay sababta xuduudeena Azerbaijan iyo Iran ayaa muddo waxa ka dhaxeeyay xiisad ka dhalatay taageerada Tehran ee Armenia ee dagaalka sanadaha badan jiray ee Karabakh Tehran ayaa sidoo kale muddo ka walwalsanayd isku day gooni u goosad ah oo ay sameeyaan qoomiyadda Azerbaijan oo ah 10 milyan oo ka mid ah 83 milyan ee shacabka Iran intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaal kale waxaanu iminka idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo